malee wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka u diyaargarowba wararkeenna maanta sabti ah 19 December 2020. Wararka xulashadana kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda federaalka oo ka warheshay jabhad kenya ay ku diyaarinayso xadka mandheera ay dowladda soomaaliya degnin culus u jeedisay kenya galmudug oo shaacisay xogta qarxii gaalkacyo ee tirada dhimashadu sii kordhaysa saraakiil al-shabaab oo la dilay kuwo nolosha lagu qabtay al-shabaab oo burburiyey xarun isgaarsiin oo ku taalay gudaha waddankaasi kenya dowladda kenya waxay ku dhawaaqday in soomaaliya ay sii doonto jawaab lama filaan ah kadib daandaansi ay sheegtay in laga wado xadka waddankaasi kenya shariif sheekh axmed oo kulamo siyaasadeed oo kaadhina madaxweyne farmaajo ka bilaabay magaalada muqdisho wafdi ka socda dowladda kayase maanta waxay ku wajahayn magaalada hargeysa qodobadaasi kuma kale ayaa qaybka saaxiibyaal oo ku aadan xogta qarxii ka dhacay gaalkacyo iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe inoo dhee gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan muqalada warbixinadeena gaarka halkan aan ku bahino dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay ka wareeshay dowladda kenya in jabhad ay ku diyaarinayso xadka mandheera tallaabadaas oo dowladda federaalka ay ku micnaysay mid kenya ay waddo weli xadgudubka iyo madax bannaanida qaranimada soomaaliya dowladda soomaaliya ayaana qoraalkeeda sheegtay inaysan indhaha ka laabsan doonin dhaqamada guracan ee dowladda kenya qoraalka kasoo baxay soomaaliya ayaan soo koobi doonaa dowladda federaalka soomaaliya ayaa kenya ugu degtay dhaqdhaqaaqa militari ee ciidamadeedu ay ka wadaan xadka ay la wadaagto soomaaliya war ka soo baxay dowladda federaalka waxaa lagu sheegay in kenya hub iyo maleeshiyaad bay ku daadgureynayso magaalada mandheera si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada beled xaabo ee gobolkaasi gada ee koonfurta soomaaliya sidoo kale dowladda soomaaliya ku eedaysay dowladda kenya inay hubeynayso jabhad si sharci darro ah ka dhisayso halkaas si ay duulaan ugu soo qaadaan dalkeena dowladda soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadayso tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo madax bannaanida soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ee dowladda kenya maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada aagga mandheera iyadoo hubeynaysa jabhad si sharci darraa dalkeena ah ay ugu soo duulaan xasilooni darrina ka abuuraan ayaa lagu yiri qoraalka dowladda federaalka soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada kenya iyo hub iyo maleeshiyaad bay ku soo dadgureynayso magaalada mandheera si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada beled xaabo iyo saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihin aaggaasi dowladda federaalka waxay ugu digaysaa ciidamada kenya ficilada guracan ee ka wado waqooyiga waa ficilada guracan ee ka wado nabadda iyo gobolka geeska afrika mar walba waxaan ku celcelinaynaa ha ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso dowladda kenya ayaa lagu yiri qoraalka dowladda federaalka soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ku xaqiijinayso madax bannaanida siyaasadeed wadajireed dhuleed ilaalinta sharafta iyo karaamada shacabka jamhuuriyadda soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka soomaaliya dowladda ayaana sheegtay in halkaas laga abaabulayo jabhad la doonayo in lagu carqaladayo haddaba hadaa wadaal dhinaca kale isla kenya wararkeeda ah intaanan ka bixin ee dowladda kenya qudheed waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kale oo soomaaliya ka dhan ah sida iyo dowladda kenya qudheed aydahan jabhad culus usoo dirtay soomaaliya dowladda kenya ayaa mar kale ka hadashay arrimaha ku aadan xiriirka go'ay ee soomaaliya kenya gaar ahaan go'aankii kasoo baxay dowladda soomaaliya xiriirka dhanka diblomaasiyadda lagu jaro xukuumadda nairobi afayeen hadle dowladda kenya oo shir jiraas ku qabtay magaalada nairobi oo wariyaasha la hadlay ayaa sheegay in dowladdiisa go'aanka soomaaliya ay hoos u dhigtay xiriirka taas ay iyo waliba cabashada loo gudbiyey igaad ay kenya u aragto tallaabo ku qalafsan soomaaliya sida uu yiri sidoo kale wuxuu intaa ku darin soomaaliya kenya ihi laba dal oo darisa islamarkaana dowladda federaalka ay ku degdegtay go'aanada haddee qaatay dacwada kenya ka gudbisay golan oo ah afyeenka u hadlay dowladda kenya ayaa hoosa ka xariiqay inaysan marna ka aarsan doonin soomaaliya oo uu ku tilmaamay dal saaxiib dhowlaha kenya laakiin soomaaliya ay qaado tallaabooyin ugu raacan dowladda soomaaliya way degdegtay runtii annaga waxaan ahnay walaalahooda marna ma jari doono xiriirkooda waxaan sii wada doonaa saaxiibtinimadeena daris wanaageena oon kula dhaqmayna ayuu yiri afayeen u hadlay dowladda kenya hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo haatan meel xun uu maraya khilaafka u dhexeeya labada dal kenya iyo soomaaliya kaas oo labada dowladoodna ay jireen xiriirka dhanka diblomaasiyadda sidoo kalena qoraalkii ugu dambeeyey dowladda soomaaliya ay kenya ku eedeysay xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanida soomaaliya wararkii ugu dambeeyey gaalkacyana haddii aan eegno bandow ayaa lagu soo rogay magaaladaasi sidoo kalena howlgallo ayaa halkaasi ka soconaya kadib qarxii ismiidaaminta ahaa ciidamada xasilinta ee magaalada gaalkacyo gobolka mudug ayaa lagu soo waramay inay bandow ay ku soo rogeen koonfurta magaalada gaalkacyo wararka waxay sheegeen ciidamadu hakad ay geliyeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalada
lala bilaabay howlgallo sidoo kale dadka ayaa lagu soo warramaya in isku socodka loo diiday baaritaanno ku soconayo guriyaha xaafadaha ciidamada la arkay iyagoo guri guri u galaya ujeedka howlgalkaas ayaa la sheegay sida gacanta lagu soo dhigay maskaxdi ka dambeysay abaabulka qarxis milaamita ay shalay ka dhacay magaalada dhacdadan ayaa ahayd mid si weyn u taabatay dawladda Soomaaliya kadib markay ismilaamintaasi dawladdu ay ku weesay ilaaysan shan saraakiil oo muhiim ah ismilaaminta ka dhacday gaalkacyo waxa lala beegsaday goob lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isla markaana ay ku sugnayeen saraakiil ee dad shacaba si kasta shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaas oo ay fuliyeen rag isku soo xir walxaha qarxa dhinaca kale isla maamulka galmudug ayaa ina ka hadlay qaraxaasi iyo tirada dhimashada ay sii kordhiso wasiirka warfaafinta maamulkaasi galmudug Axmed Shire Falagle iyo masuuliyiin kale oo qaraxa ismiidaamintaasi ka hadlay shalay ka dhac koonfurta gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxa wasiir Falagle uu warramay BBC da ayaa sheegay in xilligii qaraxu u dhacayay uu ku sugnaa gudaha garoonka kubadda cagta ee Cabdullaahi Ciise dhacda ismiidaaminta ay qudhiso si weyn u saameysay asagoo sheegay in ay ka qayb qaadanayeen soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha goorena wasiirka ayaa sheegay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto maadaama dhaawacyadu ay ahaayeen kuwa aad u culus lagana yaabo in qaar kood dhaawacyahan ay u dhintaan dadka wuxuu inta ku dareen saraakiisha lagu laayay qarxaas ay ku jireen gudaha garoonka balse markii dambe ay u soo baxeen garoonka banaankiisa si ay u hagaan baabuurta iyo waliba xubnaha kale ee soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wuxuuna xusay in isdhexgalka bulshada ay keentay in al-shabaab ay ka faa'iideystaan saraakiisha hadda naga baxday waxay ahaayeen kuwa nagu muhiim san galmudug ahaan al-shabaab waan ka harsan doonaa talaabo walba ay qaadanayo yiri ugu dambeyn tacsi uu diray ehelada iyo dadkii ka baxeen saraakiisha dhinaca kale isla gaalkacyo maanta waxa gaaray taliyaha militaryga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka kan booliska dhamaanba xubnahan ayaa u gaaray halkaasii ka qaybgalka aaska loo sameeyo dadka halkaasii ku dhintay ee qarxi ka dhacay gaalkacyo warka qaraxyada gaalkacyada halkaas ayaan kaga hari doonaa ee Muqdisho intaanan ku soo laaban aan eego warka la xiriira al-shabaab iyo waliba sheekooyinkooda ayaan sii gudgeli doonaa ee saraakiil shabaab ah ayaa la dilay kuwana nolosha ayaa lagu qabtay kadib howlgal military oo ciidamada dawladda Soomaaliya ay sameeyeen faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya ama laga helay howlgal ciidamada sida gaarka u toobarna ee danab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya howlgalkan waa mid qorsheysan ayaa waxa ciidamadu ay la beegsadeen xarumo ay ku sugnayeen saraakiil ka tirsan al-shabaab iyo waliba kooxdaasi ciidanka danam ayaa la sheegay in howlgalkaasi ay xubno ka mid ah nolosha ay ku soo qabteen kuwana ay toogteen Carab Dhege Axmed oo taliyaha ururka shanaad ee guutada danab oo warbaahinta dawladda la hadlay ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu qaarijiyay ugu yaraan 3 sarkaal 13 xubnood oo kalena gacanta lagu dhigay taliyuhu sidoo kale wuxuu inta ku diray in nolosha ay ku qabteen ilaa 600 oo saraakiil ka mid ah shabaab ugu dambeyn wuxuu hoos ka xariiqay in ay cagta mariyeen isla markaana ay burburiyeen xarumo badan oo al-shabaab ay ku lahayn halkaas muddooyinka la soo dhaafay ciidamada hubanta ayaa wada howlgallo ay ku baadi goobayeen ururka al-shabaab dhinaca kale al-shabaab iyo warkooda intan ka bixinay ee daawadeel al-shabaab waxa ay burburiyeen shirkad isgaarsiin oo ku taala gudaha waddankaas Kenya warar dheeraad ayaa laga helay gobolka dhaca oo qoyi bare waddankaas ka ayaa sheegay inta cadiin la soo dhaafay dagaalyahanka ka tirsan kooxda al-shabaab in weerar culus ay ka fuliyeen duuleedka magaalada Mandera ee gobolkaas weerarkan oo mid qorsheysan ayaa waxa dagaalyahanada al-shabaab ay ku qaadeen xarun ay shirkada isgaarsiinta Safaricom ay ku leedahay halkaas Mayambar Muni oo ah gudoomiye ku xigeenka maamulka degmada Mandera oo wariyasha u sheegay in dagaalyahanada ay cagta mariyeen xarunta isgaarsiinta balse wuxuu shaaca ka qaaday in ay baadi goobayaan siday u soo qaban lahayd asagoo qeyray in aysan jirin qasaaro nafeed xarunta isgaarsiinta gabi ahaanba waa la burburiyay kadib markii ciidamadu ay dab qabsiyeen xaruntaasi nasiib wanaag ma jirto qasaaro nafeed ayuu yiri sarkaalka sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ciidamada booliisku ay wadaan baaritaano dheeraada oo ku saabsan amay ku goobayn ragii weerarkaasi fuliyay inta badan weerarada ka dhaca gudaha Kenya ayaa waxa badanaa fuliya ururka al-shabaab kuwaas oo ay kuula bartilmaameedsadaan xarumaha qarsoodiga ah sawir laga soo qaaday meesha ayaa muujinaya in guud ahaan burbur xoogan uu soo gaaray aagga ay shirkadu Safaricom ay ku leedahay halkaas oo al-shabaab ay beegsadeen
مقدشة دان كوصل لابانا داود يالي شريف شيخ أحمد يا عاصمة دا صوماليا مقدشة نوحو كودا كل ما كادنا دولة دا فدرالكا مدحوني وهرية صوماليا شريف شيخ أحمد يا مقالة مقدشة كابل لابا كل ما سياسودا دو كادنا مدح دا دولة دا فدرالكا كل ما دا شيخ شريف شيخ أحمد ايولا ليا وحقارتك سياسين تاو قحبناها بلاها مدلود اي قباها كلايا اللوغا الرنسانة من لغو سهورجي دا مدحوين فرماجي يدورشة صوصعته او بوب كود وحانا سيدو كلا دي رد اللوغو ساريا حالة دا سياسة دالك قارهان دعدوين كيو قدن بيا دالك كردعي سيدان حوك تاكوين لكولان كان قارك ايا حالي كردعي حارون تمداشا حزبي دا قران مقالة دا مقدشو ايو شيخ شريف شيخ احمد كلها اللي يحبناها السياسيين تا يحبناها كلا بلاها مدلود كسو جدا وحنا لشيين قوان مدي سنة كاقاتين هدي دولاد دا فدرالك بيش فبوري ايسان قابان دورشو ودا اقلا اي دي عدون تا دورشو كلو ايقا اقار ايني قبصدان مدحويني واري سوماليا شريف شيخ احمد ايا شالي ان دالك دي بغوص اللاب توحينو سي ادكا قهلي حالة دا دالك حاسلوني درادة كدالة عاصمة دا برنام بحيد للرساسي اي عيدا مدى لدول لغي مشارحين تا معارات كم شيخ شريف شيخ احمد ايا شيخ ان دالك وكجروم دالك وكجروم الحالة دا هالي ساسو دولة دا حكو تلمامي اني كفا شلانته اني قادو تلابو دادك اللغو بدبادين اي دالك ما شريف ايا شيخ انو امي سيح ان دولة دا مدحوين محمد عبد الله فرماجة يدوني سباب دورشو taas oo sheegay in mar raaysan ka dhici doonin caasimada dadka siyaasada falanqeeya ayaa sheegay in dalku uu marayo marxalad murugsan isla markaana suurtagal ay tahay sidana wax ku sii socdaan in dagaal sokeeyo ka dhaca caasimada ugu dambeyn Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in ciida in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya laga joogo lagu joogo doono sifo sharci ah laakiin marra uu saaqbali doonin sifo sharci darra asagoo sheegay in isugu daran ilaa waqti ugu dambeeyay madaxweynaha xilheyntiisa bisha February ku aadan xaaladda caasimada ayaa u muuqanaysa mid aad u kacsan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada military ee laga wada dhaqdhaqaaqyada xisadaha siyaasadeed ee laga dareemay caasimada ugu dambeyn saaxiibey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka badbaaday qarxiis midaminta ahaa ayaa ka hadlay qarxaasi asagoo sheegay in dawladda federaalka ay talaabo ay ka qaadi doonto dadka qarxaasi ka dambeeyay dawladda uu argudi doonto sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobow ka tacsiinay hilada iyo umada Soomaaliyeed oo xiyalada ka soo gaartay saraakiisha dadka shacabka lagu leeyay qarxiis midaminta ay ka dhacay gaalkacay ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in falkaas uu ahaa mid ka fog naxariista diinta dhaqanka suuban ee Islaamka waxaanu sheegay in muhiimadu ay tahay in meel lagu soo jeesto dagaalka ka dhanka milishada Al-Shabaab ra'iisul wasaaraha ayaa Xuseen umada Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan diyaar u noqdaan si loo fogaado argagixisada dhibaato kale dalkeena u horseeda ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dawladdiisu ay qaadi doonto talaabo military oo ka dhana kooxda Al-Shabaab talaabadaas uu sheegay in lagu daciifin doono awoodda Al-Shabaab lagu argudi doonto saraakiisha ee Al-Shabaab ay sida bareerka ay u laayeen ra'iisul wasaare Roble ayaa shalay ka badbaaday qarax ismiidamin oo ka dhacay furta gaalkacyo kaas oo la doonayaa asaga iyo waliba sidoo kale madaxweyne qorqor in lagu qareejiyo inkastoo qarxaasi ku baxeen saraakiil muhiim u ah dawladda federaalka ayaa haddana dawladda la sheegay inay aad kaga xumaatay dhacdada ka dhacday konfurta gaalkacyo waxayse dawladdu ku hajabtay in Al-Shabaab talaabo military ka qaadi doonto hagaag daawad yaal horbixinadan ayaa ugu waweynaa wararkeeni maantana waa nagaynta si nabadgelyo